Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub oo ah COVID-19 oo gebi ahaanba laga kala helay maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Tirada ay wasaaraddu shaacisay ayaa xilligan waxay ku sheegtay 4,507 ruux, 4,577 kiis oo laga kala helay Somaliland, 7 ruux Banaadir 9 ruux, halka Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka 8 qof laga helay, sida ay wasaaraddu sheegtay. Jubbaland laga helay 1 qof oo ah COVID-19. Dhinaca kale, wasaaradda ayaa sheegtay in gebi ahaanba dadkaasi ay yihiin 26 ruux oo rag ah iyo 9 dumar ah. Waxaana wasaaradda dhinaca kale ay sheegtay inay jiraan dad ka bogsaday cudurkan oo gaaraya 279 ruux. Waxaana sidaasi oo kale wasaaraddu ay sheegtay inay jirto dhimasho uu sababay cudurkaasi, taasi oo xilligan gaaraysa 4 ruux oo ku kala geeriyootay Somaliland, 2 ruux Puntland, 1 ruux halka Banaadirna 1 ruux uu ku geeriyooday. Cudurka COVID-19 ayaa guud ahaanba dalka waxa uu geliyey xaalad kala xirnaansho kadib markii ay wasaaradda caafimaadku sheegtay in cudurkan dhibaato uu ku yahay carruurta iyo dadka waayeelka ah. Waxaana tirada guud ee xilligan dalka laga helay COVID-19 uu marayaa 32,011 qof. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in sidaasi oo kale ay jiraan dad ka bogsaday cudurkan oo gaaraya 12,325 ruux. Waxaana tirada dhimashadu ay wasaaraddu ku sheegtay 1,331 qof oo gebi ahaanba dalka ah. Maamul goboleedyada dalka oo ay weheliyaan Banaadir iyo Somaliland ayaa gebi ahaantood waxaa xilligan ay wajahayaan muujado kale oo COVID-19 ah kadib markii wasaaraddu ay sheegtay in marxaladii 3aad ee cudurka coronavirus uu galay dalka. Shir lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka waa dowlad goboleedka Jubbaland ayay wasiirka wasaaradda caafimaadku ka sheegtay in gebi ahaanba wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka looga baahan yahay inay garab siiyaan dadka tabaaleysan ee u nugul cudurkan COVID-19. Cumar Guxur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.